xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa waxa ay daadafeeyeen hadalla ka soo yeeray gudoomiyihii hanti dhowrka ee dhawaan xilka laga qaaday kaasi oo eedeymo u soo jeediyay xafiiska hanti dhowrka agaasimaha guud ee hanti dhowrka qaranka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiskaasi ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan inaanay waxba ka jirin gudoomiyihii hore hanti dhowrka hadallada ka soo yeeray waxana ay yiraahdeen xanaay madaxa tetriska ee xafiiskan hanti dhowrka guud ee qaranka waxaan maqlay xalay hanti dhowrka hore inuu yiri rag baa lagu eriyay aniga dartay oo isku haybna waxaan sheeg sheegayaa oo la idin leeyahay taasi wax dhibay jirta ma haba yaraatee xafiiska intii uu joogay wax xabsan oo la qori jiray horta haba yaraatee ma jirto hanti dhowraha cusumaanintu noo yimid wuxuu igu amray aniga in toba cisho isku xigta wixii xabsaamay inaan keeno kadibna waan ka ururiyey tobankii cisho raggii xabsaamay gacantan ka saaray mana eriyin digniin buu qoray gidaarkay ku laban tahay wuxuu ku amray hantiyana agaasimaha guud inuu qoro warqada digniin siiyo haga gidaarka ugu nabo wuu ku nabay isagoo tiriyey xilkii oo ka maqan oday meesha kaba tegey yuu maalin maalmaha kamid dab soo yiri aniga amri buu isiiyo wuxuu yidhi raggan gidaarka ku qorayaa ku yidhi habsan garee waa isagoo aan xilba haynato maxaa dhacay baan ihi raggan ku qor buu yidhi kakalena la atatriska ka sax anuu sharaftiisa eegaya yaan idhi marxaba kadib waan ka dhaqaaqay warqadii gidaarka ku dhegsnayd ayuu saa usoo rujiyay intuu laablaabay warqadii digniinteeda gidaarka lagu dhigay ayuu agaasimaha u geeyey aan ka maqlayay hanti dhowraha guud ee cusubay waxa uu ka diiray ama ka xanaaqay baalis aanu ku sameynay shaqaalihii ku sameeyeyna argoosiba yani lagula kacay aniga ah kooxda hogaankii markaa ugu horreysay ee tagayba mala jirto xumaan iyo warbixin qaldan iyo meel toona wax laga qoray sidaan idiin sheegayna inta dalka marka aynu ilaahay dartiib u hadalno hanti dhowraha guud ee cusub axmed yuusuf dirir oo ahaan jiray maareeyihii dekedda shaqsiyaadka fara kutiriska ah ee waxaan u arkaa inuu yahay aan mar meel laba ka soo gelin waxaa musuqmaasuq leenaa anuu shir baan lahaa ku maqnaa oo laakiin xafiiska waxaan soo galay sagaalkii rubla waxaa shirkii kale markaa ka yimid shaqaalihii intaa dhacday imika inuu sheegay madaxa shaqaaluhu ee dhacday ayaa timid arrintan shaqaalaha markaan ka hadalnana inta ugu muhiimsan waa intaa qiimeheeda wax weyn shaqaalaha dee wax weyn sharci baa dal ka jira attendanciguna wuu jiray laakiin iskaysloogu ahaa markii hore xilligii doorashadii iyo shaqaaluhu iyo xilligii kale maqlaanshadu badnaa horena nagu sii sheegnay guud ahaanba shaqaalaho dhan inaan la habsaamin sanadka cusub markuu yimaadana inaynu ahaano qof walba wadda inuu briiskiisa xalaalaysto waa arrin meesha taalla mana aha cadaalad darana weyn qofna inuu yimaado toddobada aroornimo ama sideedda maalin walba qofna inaan kaba soo xaadirin mishaar nagu soo xaadiro taa daraaddeed waa wax iska caano xeerka shaqaalaha soomaaliland markaad eegto waxa weyn qof walbaaba inuu haddaan wax caafimaad ama fasax ama waxbarasho ku maqnayn inuu shaqadiisa sida sharciga u yimaado isagoon loo egeyn gobol iyo degmo iyo tuulo midnaba sagaalka qof ee makalkaa ku dhegana anaa digniinto siiyey markii laysoo guliyay madaxa tandaniska mana ahayn shaqaalo maalin ama saacado maqnaayo waa shaqaalo bisha koodeedii ilaa tobankeedeedii maalin keliya aan seexin saa daraaddeed digniin baa la siiyey digniintaasna waa tii sharciga ahayd ee loogu talagalay ama hanti dhowro guud ha qoro amaan aan qoro cid gaara ama hayb gaara ama shaqsi gaara oo la taargeed garan karaana ma jiro xafiiska hanti dhowrkuna waxa uu ka sifaysan yahay.